سومالي لان ايا لسو ديكتي ساند ملتري و عصري وحانا كسو حداي مغالا دا بربرا اغب لغو قلابين ايو عيدا مدى قران كجمورية دا سومالي لان مركان او كليان اما هي وحا اسكسو دبدا عايي كورو قادي دا ساند ملتري اي اوو دا عيدان اي اي سومالي لان لادا هاي iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ciidamadii ugu badnaa kaga jireen heegan gobolka Soolo ay guud ahaan bay ugu gacanta ku hayaan sanadan military casriga ah ayaa waxa ku jira qaybo ku baabiin kara magaalada Laascaan oo 10 minit waana sababaha soo dadajiyay wax garadka bariga Soolo inay wada hadal dalbadaan warbixinteenana ayay ku falqaynayna tan iyo intii ay taagnayd xisadda Laascaan oo ayaa ila wareediyadu waxa ay xaqiijiyeen in ciidamada Soomaaliland maalinba maalinta ka dambeysa laga bedelayay sanada oo ay Soomaaliland ka dalbanaysay adduunka sanad kale oo casri ah taasii oo ay soo iibsanaysay waxana ku soo xidhay maraakiibtii ugu dambeysay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saahil sanadan casriga ah ee lagu qalabaynayo ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana waxa qayb ka ah kuwaha ul gal kasta oo ciidanka khasaare ka soo gaari laha sida oo kale waqti badan in kaga lumi laha ku soo gabagabeenaya mirdho waxa si saraakiisha xogta nala soo wadaagay ay ka cudur daarteen in aanu magacyadooda baahino sanadan casriga ah ee Soomaaliland waqtigan haadirka ay heshay waxana xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hoggaanka ka yahay iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland ay isla go'aamiyeen إن عيدا مدى قلب كسيدة سومالي لان لغا بدلو سانة دي هوري اي كو قلب اسنايين تاسي او اه مدان لچان قادين وقتigan لچوغو او اه لباكون يصدح يلاباتن سيدة او كالي عيدا مدى اي قرادادو هرسيد كويهين ايا سيدة ديو طبانكي بيشا اسكو هوريمات كودح مري دوليت كمقالادا Laascaanood عيدا كقرانكا وحا او كالغالافت شنبقولونين ايا داوعا او ان تاسي كبادن sida oo kale ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland waxa ay ka saareen difaacyadii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood tanina waxa ay cadeyn u tahay laba arrimood oo midka horeeyay in aanay haysan sanad military oo iska caabin karta ciidamada huwanta ah ee ku soo durdurayay muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood iyo ka labaad oo ah sanad military ay Soomaaliland haysato oo ay ka warheeleen garaadada bariga Soolo ayaa keentay inay wada hadal dalbadaan waxaa lagu arkayaa magaalooyinka Berbera iyo Laascaanood inta u dhaxaysa baabuurta jiidayaasha ah oo sida sanad military oo casri ah taasi oo ku sii jeeda fariisimada waaweyn ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku leeyahay jiida gobolka Sool ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور رأي أي أدل عقد رئيسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية دي